kusoo dhawaada warka duhurnimo aclan sida miidiga fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe sarkoon beelka furdaa wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo jimca ah qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan ana joog xog xasaasi ah hadal fahad yaasiin ka dhex yiri hoteelada muqdisho mid ka mid ahay oo si weyn looga argagaxay iyo wacad uu ku maray in halkaasi aysan soo laaban doonin xildhibaanadii muddada badan ku dhex jiray baarlamaanka federaalka soomaaliya warar aan ka helayno ilo ku sugan hoteelka weyn ee jasiira ayaa sheegaya in fahad yaasiin oo maanta ka dhex shaaciyey hadal si weyn ula fajaceen siyaasiyiin caan ahay fahad yaasiin iyo xildhibaano u badan kuwa taageersan dowladda ayaa la sheegay in kulan qado ahi ku lahaayeen hoteelka iyagoona ugu arrinsanayay xaaladda dalka iyo doorashooyinka dhowaan laga filayo in dalka ka dhacdo fahad yaasiin ayaa la sheegay in wacad uu ku maray in siyaasadda soomaaliya u yeeli doono weji cusub oo hore loogu baran waxaana uu sheegay in labada aqal ee baarlamaanka soo geli doonin rag caanka ahaa siyaasadda soomaaliya 20-kii sano ugu dambeeyey islamarkaasina uu la dagaalami doono ay gebi ahaanba aqalka sare iyo aqalka hoose ay noqon doonaan rag cusub oo siyaasadda ku cusub fahad yaasiin xaaji daahir ayaa la sheegayaa isagoo dhoola caddaynayo in uu wacad ku maray in rag badan iyo dumar ka bixi doonaan saaxadda siyaasadda oo muddo dheer ku dhex jiray islamarkaasina dhiigga ummadda jaqayay fahad yaasiin ayaa sheegay in dhallinyarada aqoonyahanno ahay ay siin doonaan kuraasta labada aqal isagoona sheegay in odayaasha yihiin kuwa calooshood u shaqaystayaal ahi lagana yaabo in codadkooda doorashada aan siin farmaajo waa haddii ay soo baxaan odayaashe si kastaba ha ahaatee fahad yaasiin iyo farmaajo ayaa ku midaysan in odayaashii muddada dheer ku jiray baarlamaanka federaalka soomaaliya haddii ay soo laabtaan xataa haddii ay dhahaan farmaajo iyo fahad waa idan taageersannahay waxaa qasab ah inay farmaajo iyo fahad la gediyaan islamarkaasina u codeeyaan madaxweynaha cusub ee imaan doona madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin ayaa muddooyinkii u dambeeyey xusul duub xooggan ugu jira sidii xildhibaanadii hore ugu bedeli lahaayeen xildhibaano cusub ugana reebi lahaayeen saaxadda siyaasadda xildhibaanada in muddo ahay ku jiray islamarkaasina mararka qaar ku faano marka waraysyada ay dheebayaan ay odhanayaan 20-kii sano lasoo dhaafay xildhibaan ayaan ahaa aniga khibrad ayaan u leeyahay arrimaha codeynta si kastaba ha ahaatee ma ku guulaysan doonaan farmaajo iyo fahad yaasiin in saaxadda siyaasadda ay ka saaraan xildhibaanada odayaasha ahi ee in muddo ahi ay ku jireen baarlamaanka federaalka soomaaliya dhinaca kale sanduuq dhaqaalo ururin ahi oo loo furay arday waxyeelo kasoo gaartay qarax ka dhacay muqdisho waxaa shalay magaalada muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigay sanduuq dhaqaale ururin ahi oo loo furay ardaydii waxyeelada kasoo gaartay qaraxii 28-kii bishii sebtembar ee sanadkii 2019-kii ka dhacay isgoyska X control afgooy muqdisho qaraxaasi waxa uu haleelay arday ka tirsan jaamacada banaadir oo markaasi saarnaa basas una socday jaamacadda iyadoo 15 arday ku dhinteen 19 kalena ay ku dhaawacmeen jaamacadda banaadir ayaa waxa ay u gundantay sidii ardaydaasi loo caawin lahaa iyadoo uu u qorshaysay in ardayda la siiyo waxbarasho lacag la'aan ahay ardaydii dhaawacantay iyo beddelka kuwii dhintayba iyadoo waalidiintii ardayda dhimatay dhalay loo sheegay inay arday kale keensadaan kuwaasi oo jaamacadda lacag la'aan looga dhigayo jaamacadda waxa ay furtay sanduuq dhaqaale loogu ururinayo ardaydaasi waxaana noqday ciddii ugu horreysay ee kasoo jawaabtahay edda hormuud salaama foundation iyadoona ugu deeqday 20,000 oo dollar deeqo cismaan xaashi iyo aamina maxamuud axmed oo ka mid ahay ardaydii ku dhaawacmay qaraxii X control afgeeya ayaa ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda hormuud salaama foundation garab istaaga ay u muujiyeen hooyo barni maxamed sheekh oo ka mid ahayd waalidiintii carruurtooda waxyeelada kala kulmay qaraxa ayaa dhankeeda sheegay in wax la siisto aysan jirin sida walaaltinimada leh ee loo caawiyey iyadoo dhibban waxayna u mahad celisay hay-adda hormuud salaama foundation guddoomiyaha hormuud salaam foundation cabdulaahi nuur cismaan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay aaminsan yihiin intaa kulaynta ay bixiyaan ay tahay mid waajib ku ah xaq soomaalinimo iyo xaq diiniyanba isagoona shaaciyey cadada lacag ay ugu deeqeen sanduuqa taakulaynta ardaydii dhibaatada kasoo gaartay X control afgooye brofesor maxamuud xasan bideeye oo ah guddoomiyaha jaamacadda banaadir ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in lagu daydo hay-adda hormuud salaam foundation waxaana uu ku baaqay in dadka kale ee wax haysta ay ka qayb qaataan garab istaaga ardaydani dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka puntland oo shaqadii ka joojiyey wasiir iyo agaasimo dagaal dhex maray madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed cilmi cismaan karaash ayaa shaqadii ka joojiyey wasiirka kulumaysiga puntland maxamuud xaaji iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi cabdirasaaq jaamac
wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa lagu cadeeyay in shaqo ka joojin lagu sameeyay wasiirka iyo agaasimaha. Arrintani ayaa ka dambeysay markii ay Isniintii ku dhex dagaalameen gudaha wasaaradda. Wararka ayaa sheegaya in wasiirka kalluumeysiga Puntland Maxamuud Xaaji iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirasaaq Jaamac ay isku qabteen arrimo dhaqaale oo keenay in uu dagaal gacan ka hadal ahi ku dhex maro iyadoo uu dhaawac fudud ka soo gaaray wasiirka, sidaasina shaqadii loogu joojiyey. xog xasaasiya qarax xooggan oo xalal lala eegtay guddoomiye caan ah magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Hodan ayaa qarax lala eegtay, dhaawac ayaa soo gaaray, isaga iyo laba ka mid ah ilaaladiisa ayaa sidoo kale ku geeriyooday sida wararku qaar ay sheegayaan hordhac ahay. Gaariga guddoomiyaha degmada Hodan Cabdi Xakiim Dhagajuun ayaa goobta uu ku burburay, sidaan xogta kaga helayno laamaha ammaanka ee dowladda hoose. Qaraxa ayaa ka dhacay waddada la yiraahdo 21 Oktoobar ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lala eegtay guddoomiyaha degmada Hodan Cabdi Xakiim Dhagajuun. Markaasina sida la sheegay dhaawac ayaa soo gaaray, sidoo kale laba qofood oo ka mid ahi ilaaladiisa ayaa halkaas ku geeriyooday sida wararku qaar ay sheegayaan, maadaama xalay uu dhacay qaraxaasi. Laba ka mid ah askarta ilaaladiisa u ahayd guddoomiyaha ayaa la xaqiijiyay in ay ku dhinteen qaraxa, sidoo kalena wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan inuu dhaawac yahay guddoomiyaha degmada Hodan, balse ma cadda heerka uu la eg yahay dhaawaciisa, in uu halis yahay iyo inuu yahay mid fudud. ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta, waxaana halkaasi xilli dambe laga qaaday gaariga guddoomiyaha oo halkaasi burburay. si kastaba ha ahaatee, gadaal ayaan kasoo gudbin doonaa culayska uu la eg yahay dhaawaca soo gaaray guddoomiyaha. dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abi Axmed oo ku dhawaaqay inay qabsadeen galbeedka gobolka Tigray. ra-iisul wasaare Itoobiya Abi Axmed ayaa shalay sheegay in ciidamada dowladda ay qabsadeen galbeedka gobolka Tigray iyaga oo ka adkaaday ciidamadii deegaanka oo uu ku eedeeyay xasuuqa. galbeedka gobolka Tigray waa la xoreeyey, ciidamada dowladda waxay hadda kaalmo iyo adeeg bani aadinimo siinayaan shacabka, wayna quudinayaan, ayuu Abi Axmed ku yiri qoraal uu soo saaray bartiisa Twitterka. iyada oo isgaarsiinta gobolka ay go'an tahay, way adag tahay in si madax bannaan loo xaqiijiyo sheegashada Abi Axmed. Abi Axmed ayaa sheegay in meydadka qaar ka mid ahay ciidamadiisa oo la toogtay laga helay magaalada Shareero, kuwaasi oo laga toogtay lugaha ayaga oo garbaduub ahna loo xiray xasuuqnimana noocan ahi waa wax laga naxo, ayuu yiri isla markaasina ciidamadiisoo si xun loo bahdilay oo si xun loo toogtay uu arkay. ma uusan sheegin tirada meydadka askarta la helay, mana uusan soo bandhigin caddeymo, sidoo kalena ma jirto jawaab ay bixiyeen xubnaha TPLF oo horay ciidamada dowladda federaalka ugu eedeeyay arxan darro iyo duqeymo ka dhan ahay shacabka Tigreega. dhinaca kale, taliyaha ciidamada Itoobiya Jula ayaa warbaahinta dowladda ku xiran ee Faana u sheegay in taliska waqooyiga ee ciidamada federaalka ay ka badbaadeen 5 maalmood oo dagaal culus ahi, ayna dib u qabsadeen magaalooyin ay ka mid yihiin Dansha, garoonka diyaaradaha ay Humeira iyo Bakir. waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo ciidamada federaalka ee tusaalaha u ah geesiyaasheena iyo dagaalka joogtada ahi ee ay wadaan, xitaa haddii cuntada iyo biyaha laga jaray muddo 5 maalmood ahi, ayuu yiri. ciidamada Tigreega weli kama jawaabin sheegashada ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. si kastaba ha ahaatee, xasuuq xooggan ayaa halkaasi ka socda. dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee khilaafka ka taagan, wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta mudan ee Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale guddiyadii dhowaan lasoo magacaabay ee loo xil saaray arrimaha doorashooyinka. waxa uu sheegay wasiirka xukuumadda ay u taagan tahay fulinta qodobadii heshiiskii ka soo baxay shirkii Samareeb iyo Muqdisho, isla markaasina ay wax walba oo la xiriira doorashooyinka ku qabsoomi doonaan xilligii loogu talagalay. waxa uu sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in kaalintooda ay ka qaataan sidii ay nabadgelyo ugu dhici lahaayeen doorashada. wasiir Mukhtaar ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Mudug in ay joojiyaan dagaalka, isla markaasina ay qaataan nabadgelyada. waxaana uu tilmaamay in wasaaradda arrimaha gudaha ay halkaasi u diri doonto wafdi. qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa diiday guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. waxaa sidoo kale si cad uga soo horjeestay xubnaha dowlad goboleedyada qaarkood ay ku dhawaaqeen ee guddiga doorashooyinka inay kasoo horjeedaan. musharaxiinta waxa ay sheegeen xubnaha guddiga ay ka kooban yihiin taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo taliska ciidamada NISA uu hogaamiyo Fahad Yaasiin. si kastaba ha ahaatee, khilaafka ayaa iminka meel culus sii socdo.